لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله، صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. maanta halkan waxaan deeq lacag oo kooban aan ugu qaybinaynaa aagoon yar yar oo ku nool magaalada Wuruud. Aysan horo aad u ogeydeen, waxaan barnaamij muddadan baan wadnay barnaamij aan ku taakulaynayno ama aan gurmad ugu fidinayno carruurta yar yar aagoonta ay aan haysan cid markaa kafaala qaada noloshooda, maadaama aabayaashoodna ay dhinteen. Deeqda waxaa la soo baxday gabadh walaasheen oo ku nool waddanka Jarmalka, iyadoona gabadhaasi aynu Ilaahay uga baryayno in Ilaahay aakhira iyo adduunba uu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u dambi dhaafo, aakhirana Alle subxaana wa tacaala uu jannada firdowso u geeyo. Waxay runtii ay ka farxisay agoon yar yar oo runtii dee aan haysan cid iyagu gurmad la soo gaadha aan Ilaahay ahayn. Waqtigu aad iyo aad buu adag yahay, waa xaalad abaareed baan ku jirnaa oo aad u adag. Kii aabaha haystay baan ka baxaynsa, waa midaan aabba isagu haysan iyo cid u gurmata. Ummadda muslimiinta iyo ummadda muxsiniintaba waxaan leenahay meelay joogaanba caruurta agoon tahay, magaalo kasta iyo meel kasta dunida ka joogaan agoonta yar yar, in fiiro gaara loo yeesho, in si gaara loogu gurmado, in la ogaado inay yihiin dad maanta dadka ugu dhiban. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay isu naxariista kuwa arada joogow, markaas samada la idinka naxariisanaya. Idan marka in isu gurmano oo isu naxariisana loo baahan yahay. Qof kasta oo muxsina waxaan leenahay ka qayb qaado gurmadka loo fidinayo agoonta yaryar ee aan aabba haysan, ee haddii buu kaloo yahay dhibaataysan, in aad isku daydo inaad kafaalo qaado waxbarashadooda, in haddii buu kaloo yahay aad nolol maalmoodkooda aad kafaalo qaado, in aad isku daydo qofka qof muslima koriya ama badbaadiya, wuxuu la mid yahay qof ummaddoo dhan badbaadiyey. Marka caruurta yar agoonta ah, haddii buu kaloo yahay masaakiinta, waxaan leenahay aan ka qayb qaadanna sidii aynu gurmad ugu fidin lahayn, aan ka qayb qaadanna sidii aan u gacan qaban lahayn, aan ka qayb qaadanna sidii aan u rabayn lahayn, aan ka qayb qaadanna sidii aan ula mid dhigi lahayn kuwa aabayaasha leh ee jeebka iyo gacanta saa la isu dubahayo. Idan marka waxaan leenahay gabadha la soo baxdayna mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannata firdowso u geeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala arada dusheeda uusan ku ceebayn, in Ilaahay subxaana wa tacaala arada hoosteeda uu maartay uusan ku ceebayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay aakhira iyo adduunba jannata firdowso Ilaahay ha ku geeyo, ubadkaaga iyo caruurtaada Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahay irsaaqada ha kuu waasiciyo, waddan gaaladba joogtaa Ilaahay gaalada oo dhan ha kuu sakhiro, Ilaahay ummadda islaamka oo dhan ha kuu sakhiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.